xisbi ahaan waanu daba soconnaa, waanu ognahay, waxaanaan murjeynaynaa dadka Soomaaliya inay ku baraarugaan cidda qaranimadooda waxa weeye wiiqaysa ee u muujinaysa sawirka inay ka mid yihiin gobollada Soomaaliya. Mashruucanna waa in wasiirka cusubi si degdeg ah u joojiyaa. Xogeyaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka ee wadani garyaqaan Maxamed Sidiiq Dhame ayaa xukuumadda Soomaaliland ku eedeynaya dalka ka hirgelisay mashruuc khatar ku ah madaxbanaanida Soomaaliland, taasoo uu sheegay in xogta muwaadiniinta laga ururiyo loo diro Soomaaliya. Dalka Soomaaliland waxaa ka socda mashruuc safeernimada iyo madaxbanaanideena khatar weyn iyo halis ku ah, oo muujinaya inaanu aqbalsanahay 18 gobol ee la isku oran jiray dowladdii burburtay Soomaaliya. Mashruuca waxaa la dhahaa Somali Integrity Household Budget Survey. Ujeedkiisuna uu yahay ururinta xogta guryaha, waxaana ku hoos jira mashruuc weyn oo Somali Integrity Statistics and Economic Capacity Building la yiraahdo, oo ka kooban tayeynta iyo horumarinta hay'adaha statisticska Soomaaliya. Waxay dowlad goboleedada iyo cilmi baarista dhaqaalaha isku dhafan ee qoysaska Soomaaliya. Mashruucan waxaa maalgelinaya World Bank, waxaana fulinaya hay'adda statisticska Soomaaliya. Mashruucan wuxuu ka mid yahay mashaariic ay kala saxeen World Bank iyo Soomaaliya oo soo dhexmara hay'adda IDA, oo waxa weeyaan Soomaaliya 18 gobol ka socda. Mashruucan waxaa ku baxaya 18.3 million oo si toos ah uga imanaya World Bank, ayna maamulayso hay'adda statistics-ka Soomaaliya. Mashruucan waxaa kala saxeeyay 9 July 2020. Mashruucan waxaa laga daahfuray October 5, 2020. Waxaana furay agaasimaha hay'adda statistics-ka Soomaaliya. Waxaana goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedada iyo kooxaha mashruuca la shaqeynaya oo ka socda World Bank. Mashruucan ujeedkiisu waxa weeye ururinta xogta guryaha Soomaaliya, waxaana xoogga saaraya helista ilaha dhaqaalaha ee qoyska, sida ay u isticmaalaan dhaqaalahooda, tirada guryaha ku nool, caqabadaha iyo fursadaha waxbarasho, caafimaadka, biyaha, iyo dhammaan xogaha ku saabsan qoyska. Mashruucan waxaa laga fulinayaa 18 gobol ee Soomaaliya, dhammaan xogta oo laga ururinayo, waxaana ururinaya shaqaale gobolada si toos ah looga qoray oo toos u hoostaga xafiiska statistics-ka Soomaaliyeed ee Muqdisho ee ku hoos jira wasaaradda qorsheynta. Soomaaliland waxaa laga daahfuray 22 May, waxaana ku dhawaaqay oo bilaabay wasiirkii hore qorsheynta iyo horumarinta ee hadda la bedelay iyo hay'ad la yiraahdo HACF. Waxaa ka shaqeynaya mashruucan 28 qof, waxaana la diiwaangelinayaa, hay'addan waxay ka diiwaangashan tahay Kenya, waxaanay xafiisa ku leedahay Muqdisho, Luusamareeb, Garoowe, Baydhabo, Kismaayo, Hargeysa iyo Nairobi. Sida tixraaceeda iyo sawirada ku arkaysan hay'adani, waxay institution-kani cilmi baarisyada uu ka fuliyaa meelaha aynu sheegnay. Mashruucan dowladda Soomaaliland hore u diiday waqtigii uu joogay wasiir Gaafaadhi, waxaana ogolaaday wasiirkii hadda la bedelay. Mashruucanina wuxuu khatar ku yahay madaxbanaanideena, maadaama seefarka xogta la ururinaya ay ku dhacaysa shaqaalaha Soomaaliland hadda ka shaqeynaya xafiiska statistics-ka wasaaradda qorsheynta ee Soomaaliya uu yaalo seefarka ay ku dhacayso xogtan. Xukuumadda kulmiye ee Muuse Biixi hoggaamiya, muddooyinkan ugu dambeeyey waxaad moodaa inay aqbalsan tahay maamul goboleed mashaariicda ka socota Soomaaliland ay yihiin qaar si toos ah looga fulinayo oo toos uga imanaya wasaaradaha maamulka dowladda Soomaaliya, taasi oo Soomaaliland u eegaysiinaysa inay aqbalsan tahay maamul goboleedada shaqooyinka ka socda. 22-kii bishii May ayaa wasiirkii hore qorsheynta uu waxa weeye mashruucan daahfuray.
laba cisho ka horna waxay yimid maalinta dalka saraakiil ka socda xafiiska statistics-ka ee Soomaaliya oo toobarka u sameeyay shaqaalaha hadda wuxuu ka socdaa mashruucani dawladda Soomaaliland goboladeeda tijaabada iyo pilot-ka horna waxa lagu sameeyay meelaha IDB-yada tijaabadii kadibna mashruucan toos baa looga bilaabay Soomaaliland waxaan ugu baaqaynaa shacabka reer Soomaaliland inaanay xogtooda siinin institution la wadaagaya xogtooda iyo waxa weeye sirtooda maamulka dawladda Soomaaliya xafiiska statistics-ka ee wasaaradda qorsheynta qaranka si toos ah xafiiska serverka u yaala xogta la wadaagayo in aan aynan ogolaan institution-ka ha ka fee wadana waxa wakiil u ah Soomaaliland dad shaqaale dawladeeda adeer qaranka Soomaaliland iyo ummadda Soomaaliland mashaariic yaryar in lagu bedelo ma aha qadiyadooda iyo madaxbannaanidooda xisbi ahaan waxaanu qabnaa in Soomaaliya la soo celiyo heshiisyadii Somaliland Special Arrangement Act ee sida tooska inaga inoo soo gaarsiinayo mashaariicdeena qarankan xogtiisa dad dowladnimadiisa qarannimadiisa iyo ummadnimadiisa ma aha in la siiso mashaariic maca buuran aan lahayn qiimo jabanna lagu soo qaatay dalkana waxa ka socda mashaariic badan oo shaqoora xisbi ahaan waanu daba soconaa waanu ognahay waxaanan rajaynaynaa dadka Soomaaliland inay ku baraarugaan cidda qarannimadooda waxa weeye wiiqaysa ee u muujinaysa sawirka inay ka mid yihiin gobollada Soomaaliya mashruucana waa in wasiirka cusubi si degdeg ah u joojiyaa sida wasiirkii horeba u diiday wasiirkii qaatayna mashruuca waa in lagala xisaabtamaa waana in lagu dhawaaqaa inaanu Soomaaliland ka hirgelin kana suurad gelin ummadanaan xogteeda iyo waxa weeye dhaatadeeda aan xafiis xamar ku yaala la geynaynin ayaanu nagu xisbi ahaan soo jeedinaynaa xamse xayid warar kalaanta afka Soomaaliga CBA TV Hargeysa.